goobaha maanta sida weyn looga ciiday ay dadka Soomaalida ay isugu soo baxeen waxaa ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee dhadhaab iyaduna boqolaal dadweyne oo ka mid ah dadka muslimiinta oo ay Soomaalida ay ka mid tahay ay ku tugdeen barxadda weyn ee dhadhaab wariyahayga xasan kaafi ayaa warkan inoo soo diray allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamd waxaa maanta xeryaha qaxootiga dhadhaab iyo qaybo ka mid a si weyn looga ciiday munaasabadda ciidul adxa iyadoo dadka wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda iyo reereynta munaasabadda ciidul adxa goobaha sida weyn looga ciiday ayaa waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga dhadhaab ee gobolka waqooyi bari dalka kenya dadka ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab oo islamarkaasi u dabaaldegayeen munaasabadda ciidul adxa ayaa inoo sheegeen qaarkooda inay ku faraxsan yihiin ciidda maadaama ayaga carruurtoodaba ay isu soo diyaariyeen sida ay ku ciidi lahaayeen ciiddani qaar kalena aysan u suuragelin inay ciiddani ay la ciidaan faamilkooda qaar ka mid a dadka ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab oo islamarkaasi ka soo baxeen salaada ciidda ayaa inagu warbixiyeen dareenkoodii asalaamu calaykum magacaygu waa xamti tayib waxaa salaamayaa ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay oo ugu hambalyeynayaa ciidda ciid mubaarak kulla caam oo antu bikhayr waxaan ciid wanaagsan idinka soo dhahayaa xeryaha dhadhaab ee dhagax leh ciid mubaarak alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin maantan halkan aan taaganahay waa garoonkii weynaa makaanu ciidka aan ku tukan jirnay ciidul adxada ciidaha kale intaba maanta waxaan ku faraxsanahay ciidan ilaahay u noo keenay subxaanahu wa tacaala thaaniyan marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta caalamka adduunkaana meesha ay kala joogaan ayaan u hambalyeynayaa ciidan fadigeedana u hambalyeynayaa ummadda islaamka oo dhan marka waxaan leeyahay taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha allahu tacala bidinai kariim ummadda muslimiinta dhammaan meelka sa joogaan waan salaamaya insha allah bismillahi raxmaan raxiim الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم waxaan salaamayaa bulshada dhammaan meel ay joogto dadka islaamka muslimiinta ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu salaam kadib ilaahay baa mahad iska leh alxamdulilah rabbilcaalamiin uma alxamdulilah rabbilcaalamiin uma alxamdulilah rabbilcaalamiin mahaddaa ilaahay baa iska leh allihii nagu kulmiyey musalliciidka aan ku tukannay maanta dhagaxley aan ku tukannay ilaahay isugu kaana kulmiyaa mahaddaa iska leh alxamdulilah ee caafimaad nagu soo gaarsiiyey bishii carafo maanta oo madaxa ciidul adxa aan tukannay allihiina soo gaarsiiyey baa mahaddaa iska leh alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ilaahay ka baryanaa insha allahu tacaala ciidan ciiddeeda kale inuu ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad inuu ilaahay naga gaarsiyaan ilahay naga gaarsiyan ilahay ka baryanaa insha allahu tacaala magacaygu waxaa la yihahdaa shariic cabdullaahi shariic axmed degan xarada dhagaxley maantana ay tahay ciidul adxa ciidi weyne usimaadka islaamka marka insha allahu tacaala waxaan leenaha ciidul mubaarak ciidul baraka marka insha allahu tacaala ciiddan ciiddee ilaahay si nabad in lagu gaarsiiyo ayaan codsanaynaa iyo amni iyo nabadgelyo iyo waaragtay maxkamad insha allahu tacaala muslimiin meel joogaan ammaan inoola siiyo cudurada allah dhabaan inu ilahay ka dulsaaro subxaanahu wa tacaala marka ciiddan ciiddee si nabad ilahay nagu gaarsiiyo yaan alla ka baryayna subxaanahu wa tacaala marka saasaan igu soo dhaweyna insha allahu salaam si kastaba ha ahaatee ciidan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli guud ahaanba maciishadda ay sare u kacday hasii ahaatee bulshada inta badan ay isu diyaariyeen munaasabadda ciidul adxa si ay uga qayb qaataan farxadda iyo damaashada munaasabadda xasan kaafi telefishinka caalamiga somali cable xeryaha qaxootiga dhadhaab